قبيل وحنا أمسنها بقولكي وبقول إن الله الحمر قد يبدأ عدد كارير إس سي واجب صومالي وردن صارن ودولة الصومالية صارن وأي دي عدي بأحد وحي أحد إن هل كان قوتوين عيدا ماذا خلق كسيدا أو كمدا إن حتى أي مادان سيمد من ماذا الله إلا عليه إن إتو بيعد يعد كلاو إن يخبط الصومالي إن يخيب السنة أنا هل كان أسوها ويسن وحكوا وين أو كما عرفتي إن بأحد إن ما أنتو كلاك أحدهم لكن دي إنه إنان بالحركة كسونا قلنا وقتي هذا أدو خرب مركي إن شاء الله أنكر وقود ابنه يعني أريما هنكون نخون يعني وحن قبع إنه حدين نخطو مجيرتين أما محمود سلابا مجورتي وذي عقاش وذي وحقرت كوذي سيمود وذي يمددك وحق قلك أح وان عرقنا كالين توذ ماشي يجوغا نوا أقنا دد آن سامين كلهين وحبا آني وقوغين عرقتي ذوذ يعني وقت بدن هلكن كله منن وعن لودلس اللي معناها دوش اللي قصارين قبائل آني قاذي كرين يهلو أربع عركتي خوف مستوطو فكرش كوحك وكوان إيه شخصيات أي وطان وحنا أين كبدل كرين وحنا كدري كرين يعني دانا ها قود أو كلاتو إيسيدي عالن كاسو ماليات قوبل كاوغتاقنا لها إنان قوبل كالا كالاقايبين ديك موين كا كمقان سيدي لوغو ذا نولان لها يو عرقاوي هولا هساف مهيم الدودو أي مارك مارك وحنا كسو قبقوين أي وحي تاي أن كرو قبحنا أدو مهستي عادي أدو مهستي بعد سعيد أولاد وحوي مصطفى وأخوي ماني أدي حاجي لكن عيسى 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 إبراهيم عيسى عنده تقلنا مركع داهر يرقي سنة وحنو شيء إنه روح يرداهر وايد كعلة هيبير حتى عندنا كعلات اللي بملها أنا وصون قلنا لو قد يهب دقن كان هذا هو دان مت رق إذا كلا صار يس أما قلنا سيدت رق سوء اللي سما دت سوء اللي سيب الشيء دقن مية يرتب بالطارة تبي سونا عيسى وسودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماذا شعرت وأن سلام يا ماذا لها سومالي دورت وحفي على الله هذين وحلا كل فائدو ومركع الوحل قيسة لسقفك وحكا فائدو دوده هو في عينيهن لكن دوده وحلو كل فائدة يوحل السيا وفي عينيهن دودا هدا نصر النقضة منك يقا ديري حيقا بودو SSC أورتو حالي كورة تلين لها لما بوق باتشرا وعن على أخريي عاوة هدا مدبع الأخريي يتكرانا مالن دوتو أخريي بوق كوادو حالي هذا Artist of War نيل ياخذ سانشو او تشاينيز سباسمي هل بانو قدن ليهي بوغاس بوغاس 13 قود بو كوكوي هي سومالي وا لوو ترتيبي با لوو ييري انو لوقاد كان كو اخري سومالي وا لوو ترتيبي با لوو ييري جوجل كادا فيرني او كو اركي قار لبا نيلو ترجمي مرغا هورتا بوغا واحد كولان تلا لا بوغا اخريا ارت اوف وور با لهدا 13 قود بو كشيكينيا سدا دغالك لو غلو خا دغالك كيناي قودبكيسا 13 بانو ويمانيا قدو كيس صدحي طبنات سردون كابو كشيكيني چينو هو حي حي دد ماركت مره وين چينو هيستوري جيدا قالو هيستوري جو بجعلي ايلو هيستوري جيدا هيستوري جيدا مره وين قالو چينو سيدي نو كلي حي داد كلاقي قيبسان او كلمارت مركا ومهيمة ساري سردون كا سردون كو حي عبوران حاولو بلشادة لو كلو فوقيني معناه حال عبور السا موضوع عني شبك تشير سيدان وكلي نين شابي إذا ما دي سيل لقب صدي محبيس الله حيو باو حولي هاي أوكي بطلانو إنكي سومال لان بحريد قد سبي سنين أوكي سومال لان بطلان إسسي با بطلان نعم وحاس على أبوريا ورطة وحا أبوريا وعيال يريال وعلى قوم بضان اللحين مارتي لكن دادك بطلان كإسس حديقات هستر غفيلسو بطلانو إسسي ما أنت بركي تشرتو ما أنت بحركي على كبوتلان بقول عقد تحيه هاي صلينا وعقد تحيه هاي في قفل يوم يدبا مخايد بنكو أخي مخايد عنتو كريعة برجعتو عقد صوص صفاي على مدي مقرنة بوتلان خاتمو كي صوم عليه قصتها وقت جا متشري أنت بوتلان شتى لحالاتك وحنا صوم مرة بعدين للي يعبي سلب على قفص حجر على قفص حجر على قفص لا سعرض ولا قفص رق ولا قفص قروه ولا إلا ما هالشيء كاي لا صقر ولا تسيلاي هذا كله حد شيء كذا سميش ورطوا يكبحنا مركا عربو ذاتك بوتلان هي ذاتك SSC ورطة واحد توجان الحمد لله ما أنت ماشي وقف عنا بيتوجان شو الله أبوره إن شوي ذاتك زي ما حبيس الله هيستو إن الله أبورنا وتفهمي كرت على آخرية بوجا بوجا سكفاي هرتا وح الأبوري هرتا وح وإلى فهمت وح الأبوري وح نشرين إيماج عن نشرين بالأبوري إيماج كان نشرين وقاس إنه مركين لينوتو روما تيموس كوب عين لينوتو روما بوجا لولا نقيب وحوي بوجا لهذا هل جنكي يا هكذا دامد عبد الله يوسف إلى من حريستي قري
وبوك آل إذا كلت لنا يسنا إلى آخر دان بوك آدو قيمة بطل لك هسي هستوري كسو شيكي إلا ما أردت حدق لك عطي بوك وحان ودن لي وحان سوق عدنا يا مالتي هل قلكي هرطة دات باكو دودا SSC با نباتي دات كمارتي SSDF أما هرتيغ كالي مارتي كدودا عبد الله يوسف هل كلمة oo kaga cabanayo reer SSC kuma soo qorin buugis xitaa wuxuu ku soo qoray markii magaranaysa ay u baxay ma aragtay in siyaad barre uu Jibriil soo diray in la ahdo Jibriil oo la ahdo Maxamed Jibriil Yusuf baarmay inuu yahay oo NSS tahaystay xafadaas ku tirsan nin kale oo geelinaya xafadaas wasiirada xitaa shaqada hayay taaba ila dafleey ka cabta laakiin hal kelmad kama soo qaaday kula tan lahaa horta buuga akhriya halgankii iyo kaldamada Cabdullaahi Yusuf ilaa uu naxristay anugu markii hore wax kale aan u haystay laakiin buugisa markay la akhriyay yaani waxa sarona saw ninkan sidoo u qoray qaabku u qoray waxyaalihii dhacay oo exactly waxa sarona saw oday weyn oo runta sheegay buu ahaa waayo dadkii hore buu ninkan ahaa oo runta wax ka sheegay dadka qoyaanka waxaan markaan wax baarayno sirka iyo meesha uu qofku wax ka keenayo baan baarna wuxuu soo qaadanayo sawirada soo qaadanayo baali wax exactly waxa sarona saw waxa uu leeyahay ka soo qaatay oo dhan wax run u dhawey marka buuga horta way kala tan la akhriyay ciyaalkiina halkan iska soo galay ee aqoolaanta ku doodayo akhriyay horta qodobka labaad oo soo noqonayo waxa weey aski butla ku soo noqday waa runtii gaalka ayaa waa la haystay oo ninka heerad waa ka sheegaya anigu markaas aan ku dhaydo wadanka ka soo baxay markuu uu yimid boosaaso oo waxa la bari waxa la siiyay in baalka waxa la siiyay SDF ba qarno ku shireysay qarba markay ku shiraysay waxa la isla gaaray war inaynaan inagu maamul noqon gobolnimada horta waa isdaba soc oo wax in dadku isdaba socdaan oo ixtiraamaan wuxuu wariyaan heen inagu isbeen dibuuxayna aynu Turkiyeen xartigan kale aan u yaan isagaa loo diray wuxuu ku leeyahay waxaan tagay reer SSC baan u tagay way iga soo yeeleen reer Maakhir baan u tagay way iga soo yeeleen reer Galdego baan u tagay way iga soo yeeleen anyway aan ku soo noqdo horta maamulka sida loo dhisay horta saasaa loo dhisay sharciyadii loo dhisay Puntland wixii loo dhisay ma qabatay okay wuu ku badbaadnay laakiin waxyaalihii loo dhisay bay gaareen reer SSC dhulkayagii Puntland ba markii hore joogtay sa nimanka Soomaaliland bay joog jiray dowlad Puntland la lagu aamin maalin ba tuulay soo baneynaysa soo qof baa ku dhibay oo cid kasta leh inagoo dhan ciiso taa hore waa SSDF ba ayadoo isqabsatay oo dagaal uu ka dhex dhici lahaayo fiican buu wadaa dada ninkii heerada wuxuu ka wadaa mas'uuliyadda deegaanka mise ku soo ninka la ciiso waa todahaas ma galka been u baahanahay markii Puntland la dhisay xamdi waa soo korgoynaya oo waxaan ku soo dhufanaya meesha oog weyn gaabo maamulka Puntland baa cashuurta ka qaadi jiray bacdi maalin ba meel bani soo banayn waxaan xasuustaa nin la yahdo Cornell ahaa oo ciidamada haystay Puntland oo loodan jiray magaranaysa ay aynaan shimiyo magac leh oo la maxaynu buuran arays maxaan iska galaynaa ninka 200 kun lagu qabtay isagoo abdami maraya anyway kasoo gudub maalin dad badan baan ka qaday Cornell ku dhintay abeesali baa dagaal ka dhacay naxanood baa dagaal ka dhacay gambara dagaal ka dhacay waxa tukareeq baa la isleeyay waa la soo socod waxa soo jab ah maalintaan u galeenay SSC dagaalka aan u galeenay maxaa loo neeri maxaa loo idinku neeri daahir oo walaal dadkiina aqoonyahanada soo kaxayso si aqoonan ku wada doodeyna oo tolnimo leh oo gobanimo leh SSC hadda ay jirto baad sharaf badan tihiin Puntland ku sharaf badan tahay Puntland hadda waxa fiicnaan lahayd inay maamulka hadda intay focuska la saaro SSC waxa ahayd in maamulka xamar hadii cadow loo arko in xamar horta la saaro baalki hadda calanka Puntland meel kasta uu ka taagan yahay salinta hadda calanka Puntland baa ka taagan ma laha ku taan laakiin dadka SSC baa sharaf idii haya sharafta hadda la idii hayo baa ka weyntii hore waxaana waxa keenay qalaskaas aan keenay inagoo dhan baa wada keenay anyway aan ku soo siyaasadda horta dad baan u dhiibanay waxaan u dhiibanay firdiya iyo ninka la hadlay Sayid Cabdullaahi Deeni horta qofku haduu shaqada loo diro aniga hadda shaqada hadda soo dhibaato shaqada soo xalliyay shaqada hadii la diro aan soo xallin waayo khaladka horta aniga leh dadka Puntland iyo shaqsiga horta kala saara Puntland iyo SSC wada dolaala waligood wax ka dhaxeeyaan halkaasay wada joogayaan qof daniista ah oo shaqadii loo diray ku fashilmay hadda dawladda xamarayaan inoo keenay nin baa joogi jiray ninka haduu doono ha xumaado laakiin ninkan uu ku bedelay ninkan leeyo ku bedelay xasan sheekh hadda dawladdiisu u wada dawladda wuxuu wataa dawladdu iskaga shaqaysto diyaarada ku fuulo reerkiisa hadda baasro loogu qodayo waxaas bay ahayd in reer Puntland horta ay mashquulaan in reer SSC oo masaakiina
oo la dagaalamaya Muuse Juudaan iyo nin kale oo halkana wadan leh aan hor fadhino horta inaad nagu mashquulshaan horta absolute dibahay waxa ay siyaasigii inuu garto wa nin kale cadow buu hor fadhiyay afkiinada ka haysta waxaan meelaha ka qeylinayna qabta oo aamusiye intaas horta idi maanta idi taan waa soo gaabinaya hadda kelmadda uga baxay waxa weey buu shacay laakin isbaahaysiga hadii anigu markii hore aan dhibaato iga soo gaadhay maamulkaaga Puntland hadii dhibaato iga soo gaadho dhulkaygu lagu qaartay badqeebka bulshadeeda iyo dadkayga ayay ku jirtaa inaan xitaa hadii aan la qoonsanayn anan Puntland dib dambe aan maamulin hal gobol baan ku joogayaa sool bari ugu yar waxa doontid ugu yar Yasmiin Samee qof walaal oo Soomaaliland ah waliga hadhagayso waxa doontid soo kaxayso halka magaalo baan joogayaa anaan ismaamulaya nin kale oo Puntland ah ima maamulin intaas aan walaalayaal ku soo dhameeyay doodana door cilmiyeed haddaad ka dhigasaan waa idinla doodina laakiin dood iyo absolute ma oo ciise absolute nin weyn oo taariikhiyahana meel fiican buu dhigay niyow arrimahan aadka isu weydiiyo wax kamid markaan isbeesyada dhageysto qolyaha gooni goosadka ay u tagaan dad kooban oo reer Puntland waxay dhahaan maxaa dhahay dadka nimankaas haday dhismaan cadowbay nagu noqonayaan labadeena maamul bay duminayaan qofka reer Puntland ee miyirka qaba ee qofka weyna waxa fahmi waayey ma wuxuu kaliya fahmi kari waayey war shalay markii deegaanka nimanka gooni gooska joogeen iyo maanta heebay danta hadii waxta taada ku raacno iyadan cadowba jirin oo dad sahayba jirinba war bal labada isu qiimee halkaas sano iyo 15 sano dadka reer Puntland markay safrayaan oo u safrayaan tusaale ahaan ama geysa ama dhulka marayaan wuxuu lagu sameen jiray waa looga wixii taariikhda baabuurta lagu sameen jiray waa looga wixii lagu sameen jiray shacabkooda safraya wadada maraya waa looga maanta sida uu Ciise sheegayo maqaaxi kasta iyo deegaan kasta oo reesay khaatuma calankii Puntland ba ka taagan shacabkii ba maraya baabuurtii ba furan maanta waxaad haysataa inaad si xor ah oo xalaal ah aad u mari kartid inta u dhaxaysa Buuxoole iyo Jiidili oo ceer gaabo waxaan dhahay 4 km ka sheysa bad maanta xor degi kartaa waxaad doonto ku sameyn kartaa cidii aanay kaala hadlayn noloshaada isku dhixwadan kartaa shalay waxa soo dhin ma jireen waa maya shalay toore ninka hadda maanta adiga ku leefleefayo kule warnimankan aanu meesha dhexdeena ka saarno oo aanu Puntland iyo khayaanayn Soomaaliland midayno shalay markuu ku joogay gud qaboobey saami ku leeyahay maya kula ma hadlayn wuxuu walaalay hadda hadashid in madaxtooyada dini ku jiraan BM ku dhufanaya marka loo jiga qofka inta fahmi waayo horta inaan la doono in laga fiirno xaqba ma aan u maleynaya marka waa meega socodsiinana oo maasantiin xasinaya Mustafa ah oo maasantiin waxa rajeynayaa oo si fiican ma lay maqlaan ninka la yiraahdo Xamdaanow haa ku samay ninki aad deego riyaaliin maasha Allah aniga anigana waxa jira buug kale oo idin dhigareynayo oo nin military strategist ah oo fan class wado maadtay dagaalka casriga ah ama modern warfare ka lagu dagaalamo qoray buugaas on war value buugaas waxyaabo fara badan oo markii uu ninkaas uu ka hadlayo dagaalka iyo sababta dagaalada loo galo waxa mooda in dagaalkii laascaana ka dhacay ay dhankooda iyagu aad u raaciyeen qaacidooyinka buugaas ku qoran waxa qayb ka ahayd oo dagaalka markii uu horeeyay intaad gelin koor in la justify gareeyo oo bulshada iyo dadka ilaa iyo midka PhD-da haysta ilaa kan bajajka wada ilaa midka askariga ah in isku aragti looga dhiga dagaalkaas oo loo just dagaalkaas marka haatan marka aad fiirso hartidu hartinimada lagu galay waxa lagu justify gareeyo hartinimo la yiraahdo waxa meel la iska dhigay maamul wax la yiraahdo maamul SSC la yiraahdo maamul Puntland la yiraahdo dhammaan wiilka bajajta wata yakan PhD-da wata kulligood waxay iska raacsanaayeen qadiyadaas dhulkaas lagu xoreynayo wiilka ka yimid Wardheer midka xaluula ka yimid iyo kan Buuxoole ka yimid iyo kan Baran ka yimid ba qadiyadaas bay ku yimaadeen maamul Puntland la yimaadaa kumaysan iimaan maamul la yiraahdo SSC kumaysan iimaan taasna waa loo justify gareeyo ragii odayaasha ahaa oo arintaas isoo dhiraan dhiriyay ee qaxidada buugaas fan class wad saraacaya ayaa lagu justify gareeyay waxa kaloo jirta buugaas laftigiisa qodob kale isagana ku jira oo ah dagaalka meesha uu ku joogsanay marka uu ugu yeeraya limited warfare wax la yiraahdo Mustafa inaada laakiin inagu SSC aban dagaalka gal aniga waa deemaa inagu SSC aniga kaamis u dhexgelin meesha aniga oo ana hadlaya hadaa muudka inaad ma maamulaysid muudka iga gal saaxiib u gacalay hadhow tii hadal waxa rabti sheeg naqdi every war aad ma ku soo anaga ma Mustafa ku soo hadal marka qodobka labaad oo dagaalkaas buugaasna laga soo xigan karo dagaalkan limited warfare iyo absolute warfare waxa la dhahay kuleeyaa inaad dadka
لوق شاغو ماشي وكويجي وان عيد ماشي عن سلنت اللي يرهدين دتك الله شاغي أنا قلت دنا الكود وما سوعنا عد كلام ما قبسنا إنه رعنا جلين ربنا وسوعنا دتك إن لوق حي أول شيء أذكرتها إحنا قسنا أري الكود كلي يمد ودتك هذي أنت اسميش اللي قلتوا قيني هي إن مركي هرا لاسي شاغي مالنتي تمنا برتود كويس تاجين مركو كله وانا قاحدة دجالك إنك كوجرة كان شعبك كل جود ليميتر وورفير إنه يهاي أبسولوت وورفير هذا هرجيس قبسان إنه واقعه واقبسان إنه إن لوسيش ودجال كل جود قاله هدوتي هب هب بين هذا سكجلي مرك قاعدوا إنك سبوق جالس ناقصان وحياة بدنا رنانتي من مدى يمورل كبل شيء دجالك مرك اللي جب حوك بعدي ودجالك لصور بحوك ولا جسوا سوق ويستو وحامهم قاعدوا إنك لوجو تاجنا بلشده مورال كذا يوحي كوكا شيء يجستيفيكيشن كي لوس ميجي أنا على ورم حبك ما يصير بلشدي أنت أصدقال كل قلي يسال سلوك قلي سال كوكا شيء سال كده قالن تي أدل دايا محا دعي محا شيء جسا واحد عاي ماشان كم يصيره تاس مركا قطب كان أوسو صعد مركا واحد تاعي إن أرين مردو تو ياسين كده واتشني يباشر وسياسة كرعه ولقد قالن ميو وآه إن دتك بيش هرتي إس سي يبنتران هاد كلا دكان loo kala qaybiyo fiil hargeysa iyo fiil wardiig in laga maamulo si taas loo sameeyana in labadaas la kala qaybiyo marka waxa jirta another book oo nin kale military strategist ah qoray oo la dhaw to serious population war baa la dhaw qodobka ugu horeeyo soo qaadanay wuxuu leeyahay strong do what they can and the weak suffers what they must kuwa awooda leh waxay awoodaan ayay sameeyaan kuwa daciifka ahayna waxay ku gowracan yihiin go'aamada kuwa awooda leh u gaaraan marka بشان يديغان كان أود دبع إني ليهين أي عجرته وهدي أي سكدو بيهين وأي مديهين أي سن أنا أقو آمن كارين أما عدك لقو آنكا ريلا جيسا سكدتغان يرير مقدشو يلا جبوتا ديسو صور راعان ما أقو آمن كاران كمانا قو رعم كاران ويل كارتيا دي أساسي بنتلان شوغا قو آنكا هرجيسا إيو جبوتي مقدشو يسكو راعان ما سمين كاران لكن سين ويك لغان ديغو أولا دعيفيو مركا ويك نقطت waxaad ku gowracmi doontaa ninka strongiga ah isaga go'aanka uu gaaro the only way weak looga dhigi karana iyaga dhexdooda in la kala qaybiyo way hadii SSC iyo Puntland iyo Beshan hadda meeshaas wada degan ee maanta midaysan strongiga ah oo cid ka quwad badan oo Soomaali ah oo qabiil ama wax erbaan isku soo raacaan aysan jirin oo strong ah oo iyagu go'aanka gaara maanta haday go'aansadaan in Soomaali ka go'aan cid soo go'aan meel uu iman kartay aysan jirin wax ka qaadi karta laba budoodo caalami ah meeshaas ku haystaan ma jirto cid awood u leh hadii Soomaaliya ama Hargeysa hadii uu raaco oo Hargeysa raaciyana cid ka joojin karta male xamar hadduu raacana cid ka joojin karta male laakiin in la daciif laga dhigo oo labadooda la kala qaybiyo oo midna Hargeysa si fudud loogu qabsado midna xamar looga taliyo baa ninku rukaad muqta tala waa yeelan kara damacna waa gali kara waa damciisu ku jiraa marka nimay waxa la idin ka rabaa inaad kor u fikirtaan oo arintan ان يرتايو ان ان كلا قيبسانانو بلشدو ان هرتي لا قيبي اما ددك بونتلان اس اس سي كسو جيدا يا ودا نمن بعد خرج وحا لا ودا انا كو شيغيو فيل هرجيسا يا فيل بن ورديغلي ايا وحاي كشقيني وحتى ادوكسونتاي او لغي شقيني ددكان اني كلا بحان وحا قيب وين كا اهيد او لغي حد ما لو اقول سو هاي مامولك اس اس ومامول بوخه وما انت وح كم قانون دولكو هايستو هرشبل لو توين يهاي sagaana maamule ma xamar dawladda federaalku ay ugu aqoonsan laada maamul goboleed inay noqdaan waxa la rabaa in maamulkaas meeshaas kor loo hayo Mustafa walaal hadalka adiga wada ee wixii dood inaan sumad iyo calaamad u yeelan rabnaa maamulka si aynu isla fahmino aan ku dhawlay waxaad ka hadashay haa waa sax waan ku fahmay ama adigu aad tiraani waan khaldanaa saasan ku fahmay saasay sax ku hay marka doodi waa inaan u yeelaa sumad iyo dhaabad weyn u yeelaa okay dadka SSC khaato maxaa loo aqoonsan way mahawl process specialistin road map baa u jeexan wali waqtiga ma dhamaanin hawshi si hadda sidii loogu talagalay wax walba u socdaan cabashada da yeelaysa oo laba dhac dadna ka imaanaysa ma ay jirto taa marka wax weeye in lagu dhex dhumaaleysto meel lagaga dhumaaleysto ma ay jirto waxaan ku yiraahdaa dadka hartiga ama SSC iyo Puntland dega yaa isku diraya Xasan Sheekh Maxamuud iska dhex iyo dowladda dhexe Soomaaliya yey adeegsanaysa marka dadka ay adeegsanaysa waa ayo niyo aniga arintan ku sheegay iyo tusaalooyinka aan ku soo qaatay hadii aad fahmi kartana waa fahmaysaa hadii kalena ma fahmi karto labadaas wax u dhaxeeya male Saciido waxaan ku iri dadka sideedaba Hargeysa fiil Hargeysa qayb bay ka tahay in dadkan waxay waliba ku caanamaashay xoog iyo awood dadkan lagu ma qabsan karaan waa aniga ku soo qaatay oraadi serious u yiri oo the strong do what they can
and the weak suffers what they must oo aad dadka awood leh iyaga lama maqoonin karo dadkan waxa kaliya ee lagu kala tijin kara kala qaybintooda hargeysa xoog kuma iman dulka SCH strategy ay isticmaalaan ayaa jirta ficiltan waday soo maraan ayaa jirta wadadiiba maanta ay maraysa way ka shaqeynaysaa sumada faamin waxa laga shaqeynayaa dadkan gudahood in la kala qaybiyo maahane dadkan iyagu isku duuban cid soo dhaqgeli karta malahan oo kooxba markii koox kasta awooddooda way ogtaa markii ina idinka beat ka la qaato oo maanta oo dadkeena guuleysta tir aniga af nefs adduunka every book aqrisid hadinki aanu ku sheegay sunsuud out of war aqris classwood aqris dagaalooyinka caalamka dhacay dadku markay guuleystaan waa dabaal degan waa baalkiyoban aan dadkii guuleystay baa la bunbuniyaa dhayro waa soo baxa dhalinyaradii ragii magaca yeeshay soo baxay ba suuyn kuwadan wixii dhan ahay halkaan hal mar baa dhalinyar yar yar waxa lagu soo daayay kulligood ka wada dhacsan kulligood iska caytamaya away waxaad la weynayaa dadkii baa la weynay maanta wax kasta maxay ismaysay maxaa adigu tartay adiga ay sheegan aniga ay ama kuma arkin adigii maad iimaan aniga waa ku xabaab ku siiyay anaa ku baaltiyay baa lagu hayaa moqta dadkii baa is xaqirayaba meesha dadkii suweynayn lahaayeen waa mid ka dhan ah qaabka dagaalka dagaalkan loo justify gareeyay guushii loo soo wada qaatay guushii maanta in la iska xaqiro guushii waxaana la isku sheegto in la isku waxa soo dhan waxay baal marsan tahay istaraatiijiyadkii iyo beerandagii aan bulshadan u degnay moqtaay waa baal marteen bulshadan waxa u degnay inaan midayno waxaan ka dagaalamaynaa rag meel sare oo laba wadankan waqooyi iyo koonfur in loo kala qaybiyo nin baad jeclaystay ninkaasaan dagaal lagula jiraa ragga caqlo saaxiibka ah ee hartida ah korkaasaan kala soconaa nimanyo dhalinyaray waxaan xarkaanaa kala furfurina dabiina geli karnaa ku gubinina korka goosta baashaan siyaasadda korha laga goosto bulshadan iyo dadkaana la isku hayo waa maasintina waa ka baxa absolutely xalka raaci mustafa waa mustafa waxa tarinin reer Puntland gaar ahaan dhalinyarada movementiga Puntland first oo magaranaysay ku jira baraha bulshada ama wegaans marka xalku muxuu yahay adigoo ni reer Puntland tira dadka hartiga halka degan maamulada SSC khaatumo iyo Puntland adoo intaba isku soo xoorinaya sida loo wada jiri karo nabadna loo ahaan karo oo horumarka iyo wada jirka aad asyiga sidaalada guul iyo horumar baa lagu gaaraya dadkan intay wada jiraan lama soo dhaxgeli karo arinta xal sidee loo heli karaa okay waxa halka koowaad wuxuu yahay horta harti waa harti in la yiraahdo aan laga soo degin ninka hartiyeed in aadan la goos-goosan aadan hoos uga soo degin hartinimada uga soo labada maamul way soo galiyeen maanta maamulka SSC iyo maamulka Puntland sida hadda ninkii ka horeeyay ku sheegay garow calanka SSC iyo calanka Puntland waa ka taagan yahay salinta calankii Puntland iyo calankii cid isdiidan malahan labada maamul waa kala madax banaayeen ee cashuurtoodi iyo maanta shaqadoodi iyo hawshoodi waa socota waxa lagu lala dagaalamayo waa harti in la kala qaybiyo labada maamul already way soo galiyeen maanta xaqiiqada marka laga hadlo SSC shaqadeeda iyo wixii loo igmaday waa wadata Puntland way wadata laakiinse waxa la rabaa in la kala dilo birri hadii in hartinimada meesha ka baxdo waa isna birri qofka justification key markaan dib u keenno aan dhahno war hal la dagaalamo deegaankiina difaacda ninka war dheer jooga ama kan calula jooga ama kan boo la jooga ama kan baran jooga maxaa iga galay inuu soo oran aniga maamulkaas ahay iyaga hays difaacaan inaysan dhicin baa loo baahan yahay oo meelna in hartinimada iyo maamulada la kala saaro maamulka Puntland waa maamul waxa loo igmaday inuu dadka canshuurta ka aruriyo qashinka ka guro ay ciyaalkii iyo caruurta iskuula u sameeyaan waxaan waa weyn aan ka hadlayno iyo danaha bulshada iyo arimahan sare waxay u xirsaaran tahay beesha elite-ka iyo aqoonyahanka iyo dadkan istaraatiijiyadkan iyo beeradagan loo degay bulshadan dhulkii haddan dhulkoodi oo dhan maanta cid kale ah ee Soomaaliyeed ee dhulkeeda maanta 100% haysta waana Itoobiyaan dhulna ka gadin dhulna shabaab ka haysan dhul cid kale ka haysan dadkan way maanta hal askari oo kale ma joogo nin Itoobiyaan aanu dhulkayga kama gadan oo maanta beec adduunka uga raadinayo niman yahay oo barwaaqan ku jirna guuleheena aan celebrate gareyno bulshadeena iyo dadkeena hal isku soo dhaweeyo maalna garow hal tago maalna laas aan hal tago dhalinyaradu waxa weey halkaana programya loo sameeyay hadda anaga programyo dhalinyarada Puntland ka soo jeeda dhamaantood program oo arimaha Puntland ku saleysan programya hartida ku jirto hadda buugaagtan hadda ka hadlaynaa ninkii ugu horeeyay cilmiyad waaweyn baan bulshada la share gareyn doonaa falsafado iyo arimo waaweyn oo ay ku mashquulaan baan u sheegi doonaa dadkan dad u diyaarsan way programyo waaweyn inay qaataan annagu kuma jirno waxaan hoose lagu jiray dad calankooda wada marayo barwaaqo ku jiraan haatan cilmiyad iyo siyaasad iyo arimo waaweyn inay bulshadooda gasho falsafada iyo buugaag iyo qalmaan qaataano ana wonder gareyno caalamka sida uu shaqeeyaa iyo cidiga sidee bay kala yihiin iyo heerkaas maanta marayna waxa maanta dhana ka baxaanay
أدير الحاجي عبد الخضر وانا وقوي معنا وما صدق نيو لكن نكلا مصطفى لك ارتمي دي نيو مقع انا يرد صح موكتا حرتي ذا دينا حرتي قد دي سعيدة في المنبضة هاي لادينا يا كل منبضة ها واركا ايتا لو كفتو يعني كبالك يعني كبالك عيسى يعني عيسى الحاجي كهر مرنا ادير ادرها لي ومدو قعنتو تاني عيسى يقو هرمت هاي عيسى عاد waxyaalaha la tibayo xitaa oo dadka lagu tahmayo oo maarad hadii siyaasad la doonayo xitaa waxyaalaha maartay in underground ka lagu dhameeyay ahayd laakiin walaal waxa ku sheegay Mustafa adaan ka soo SSC waxa dagaalka aan ku galay inaannu nahay maamul leeyahay SSC baan ku galay Puntland anagu waanu diidnay marka dagaalku ku jirnay waanu diidnay waxaanu ku nay walaalayaal hartinimada hadda noogu imaanaysan you are welcome laakiin dagaalku aan ku galaynaa SSC haddana SSC iyo Puntland waxba ma kala aha salintii joogan ergaamin joogna waxaanu ka sii qowd badanahay waxaanu ka sii wanaagsanahay hadii siyaasad la raadinayna dadka ehelka u aaba horta qalqayna ka galay oo shaqada aanu shaqada waan qaban laabo raan qaban laa ashuuraasi loo abaynayo sida wadanka loo dhisayo inaga xitaa walaalayaal oo u baahanahay siyaasada gudaha inaanu ka shaqeyno deegaankeenu uu dayacan yahay inuu wax siyaasigan khaladkeena ka galay meesha kursi jooga weynaan chanceen inuu ama inuu ku kala qaybiyo ama waxaanu baahanay biyaan u baahanay iskuul baan baahanay malcaawad baan baahanay laami baan baahanay deegaan siyaasadeed baan baahanay marka inaga waxa u baahanay dadka shaqada inay qabtaan oo hoos ka bilaabaan shaqadii dadkii qaban lahaaba hadda inuu ku soo daayay oo iyagii intay khaladkii sameeyeen bay diyaarada raaceen marka walaalayaal khaladka meeshu jiro wax laga raadiyo siyaasiga runta loo sheego SSC-na qowd waxaan ahayn uma hayso Puntland wala iyo walaalnimo marka anigu waxaan leeyahay walaalka garabkaaga ka fiid salaam aleykum أضبه ما شطع عيسو وحن هذا على حاجة زوده ما عبد خليفة جهر مالي أولي ربنا قعده عبد سود عبد خليفة سوده أوكي وانا السلام عليكم السلام يا دمانتين اللي مغلي في ليا هذا اللي مغلي وإلى إيشي كتولان إن هرتا ضدان رجع نضياش وخيار تغبتين وضد أذيا دون عكسن وعلميسن وتحد هذا وأي إندر جرند ما كان موقته لكن سمارد واحد ترى ذا فلو حنتي سمن موجي ما قارنة كور قبطانية إن كله للي يرد الجماهيرتو أيضاً يدين سوتشيدين يانو فلو يبدون بقرية رأيليهين بالبان توم شرتين كي ما ماشان كشر سن أو كشر كين يا تاس أو معنى هادو يهاي يعني قاب يعني حكشرة أو ضد ككلفجين يا أو مقرنسا إن الشعران لعين الله هذا الله أو ماله والبلاي سوا يستمرك تي ما يكل بلاي سوا يستبعد مودة مركا anu xarslay arintan waxa keenay sideedaba waxa jira dad ay tahay inay umad horboodaan iyo dad ay tahay in la horboodo ayaga loo gaamiyo balaayo waxay dhacaysa mar alaala marka dadkii een wax inay hoggaamiyaan oo dadka ayagu waxeerin lahaa oo kala garan laa taariikhdi iyo wax maaragta la isu yahay iyo danta inay horta la iyo wax ay tahay laga shaqeeyo iyo wax ay tahay la iska ilaaliyo dadkii garan laa markay gadaal fariistaan oo dad kale to oo de laga yaabo in ma garanaysa dareenkooda iyo waxa marka taagan waxa u muuqdo waxaas kaliya uu ku saleynayo go'aankooda marka ay arintu horboodaan weeye marka ay jirka laga dhaco waa markaas marka maanta oo kale ee ninkaan aanu wax ku aqaan Xamdaan mar walba isagu inuu dhanka wanaagsan taariikhda ka istaago oo demaanta kasto ciwaanka uu soo qortay marka la fiiriyo iyo sida hawshu ay u dhacday xogaha kala duwan taa sidee u dhacday ba yaa si qurux badan baan isleeyahay anuu runtii oo waxa weeye dagaal iyo xanaaq iyo meesha kama dhicinay waxa dhacay su'aqli celin iyo in maaragtay tii strategy loo fakaro ba meesha ka dhacday waxaan maanta daawaday nin anuu maleeynay inuu yahay is qolas aan bariyahan joogay oo fiidiyowyo ka soo duubayay oo xagga Twitter kan kala socday oo yaani xayaa qurux badan buu soo duubayay oo ka soo duubayay laas aanood intuu joogay ninkii ba maanta wuxuu ku soo noqday garowe markuu garow ku soo noqday buu marka hoteelkii uu degay buu wuxuu ka sameeyay clip buu ka soo sameeyay marka uu adduunyada la shargareeyay moqta marka yaani magaaladii garowe iyo sida ay tahay iyo sida laas aanood garow isugu dhawihiin
إنه كسر قرآن الله سبحانه وتعالى ما أنتر وقديم يجروه يقاب كمار تيجي حق الكبر شذا بكو رمي أنت أسأل بيسو كيس تويتر بقسم وحنيري ضدك وحكده حيا بافي عن إلا الشيغو إنتو اللغو مشغول لها وحايكو كالدوين أو لقب يابو إني تاوح العبوري سيدي هدايو مصطفى الشيغي بانكرة عصانهي أرنت تويتر كمدادة لير كسعتي بريه قدن بيين قرحضي أو ضدكي شعب كاها إيو مقراني ساقيارتي أرن لغسو عقاسمي ميلك كالي أو دقالة لغو بحريي أو ددو حقارة دوهو وليبا لقيا بينو حقفي عن هياب أي شيغيين ayaa ka dambeeyay oo ka imaanayay koonfur iyo qoyi labada magaalooyinka waaweyn oo koonfur iyo qoyi labada ka imaanayay taas oo laga xumaa meeshaas xoogii ka dhacay iyo midnimadii ka dhacday iyo quruxdii ka dhacday nasiib darro waxaad mooda balaadigu ka waramay dad kale garow waa kansar bunti la waa kansarka Soomaaliya moogta qofri isii markuu saa yiraahdo ama mid aan garow jooga yiraahdo laas aanu waxay ahayd inay qolo kala qaato wax saaso kala oo waxyaabo nasiib darro oo wixii dhacay iyo waxyaabaha laga hadlay aad iyo aad ay u kala duwan yihiin mid kale anigu waan aaminsanahay in qofka yiraahdo Rebuntland midan ba yiraahdo Somaliland baan xiriir la sameysanayna haddii siyaasiyintoodu waxay leeyeen garow waan tageyna airport-ka Boosaaso meel uu muuqataan tageyna laamiga dheer oo qarnay iyo Boosaasan kala gooynaysaas ay ugu yiraahdaan waxay ugu magacaaban badhiyo culus bay ugu yaraan magacyo badan bay ugu dhulkoodan qaadanayna beer marka qofka Rebuntland nimankaas بيع على جلي يمحو كل جلي يمي كتر أسوله وهاي أرانيان أنه دولك أنتي أن الدجرين كري أن ربنا وبيشيد الدجرين دولك أسين مرة بنو دولك بنت الله أن مرة بنو وكتر أسولني جناس إيو إيو ذا شقين كلي يا ربنا هذا السلاس يا هذا أو السلاس يكون واقع مركز الدوحة أن ملاين يا أسين وليش يني ساين لس دحمره في بنت الله وليش كلا لكن نكون مركو دولك هذا الشيء غني أروح مجرن كرو حرير كل لا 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 سمين كرو ما قرن ليه لكن مر كتير أسلوب والله حين قرر مركا واحد كل أقصى قبل قبيني يا إن أرنت على بعض لنا هذا فائدة وطاي فائدة وطاي لكن هوش أو حيابة إلا كعست هم ولا حن ولا إني ضد بع قبل هوش أما سياسيين الله وير أما حجرت كلها الله وير أما اسمه له ضد بع قبل أما ما هن وذا ووين بكتيره أو دقالة وحن لو بحني ضد كهذا هوست وحوس وقريولة بالبعض ما شرتبة ماشان كشر هاي أو حيابة ما أنت لقاها اللي كحل محيين محي دونيان محي ربان دتكاس محي ربان لا قاد لو موقته محي وعن بارينيا وخا وناغسن هلكا كسود حياواسو دبا او باهين ليسوي دتكا ان ريبنت لان ايغانا انو وخان اس لهي مر مركي قار دتكو وين سي برح ترلو ولا هادلان فايده بدن با او جيرتا مركي اس اس اي حورتا او نو جليت هاي فايده ادي ادو با او جيرتا ميد امان با او جيرتا ميد دقالا او جيرتا mid qiyam baa ugu jira waayo qofku haduu laas aanatay karo garowtay karo meesh door mari karo qofku saal isu dhex mari karo ayadoo wax shaki jirin wax ka wanaagsan oo la raadin la anigu ma garanayo marka nimayo arintan sida galabta steeringka aad ugu qabateen ay hoob dhinaca kale inay ayaguna sidaas u kala ay u qabtaan sida aad uga jawaabteen la ay sida ugu fiicnaatay meeshaasna ay dib u heshiisiin wanaagsan ka bilaabto way salaamayaan een wa maasanta abd khalifo ina dara maasanta horta ma male space kan anuun ba iska soo furay waan kaala iska soo qortay cidna uma jawaabay cidna uma u jeedana kama lahayn kadibna space ki dad badan ba isugu yimid oo xiyaara waa wal iska een in way maba markii hore hadda arintaas si khaatumay budlan maba ka hadlan ka hadlan si khaatumo iyo hawlaheeda iyo inaan dawladnimadeeda cidna hor istaagi karin inaan maxaan dhahayay isku tashanaso waxaanas ka hadlanay een in maxaan dhahay qoliyo meelaha iskaga unsado oo intay jabeen waxa kaliya nafis ka raadiyeen ay dhahan aynu isku dirno iyo aynu qolow yaran halkan aynu caamirti waxa soo dhaynaan waxba yeelin markii dambe baan hadda sheekadan iyo doodan halkan la gash arrimahan dhacaya bariyahan dambe iyo sida looga hadli karo marka waa islaamkan waa saa aan arana uma soo qorin idina iga xanaajin adey sabab aan waxaan aqaan ma jirto dhan waa Twitter qofku wuxuu doonaa in Facebook ka soo qorto iska soo qoran kara wuxuu doonaa ku hadli kara laakiin waxa muhiimada inaanay reality waxba ka bedelin marka u dambeysa marka saasu uu Cabdi Khalifa wala socdo maasan tahay in uu Fatima siinaya Fatima Malta afayaanka hadda dad masuuliyad bay qaadayo waxaan u maleynayaa in ay masuuliyadda dadka ma garanaysa masuuliyad weyn bay qaaday masuuliyadeeda ay dadka isugu soo dhaweyn doonto oo hawlaha ay ka shaqeyn doonto Fatima soo dhaw afayaane ha garad xamdan waa ku salaamay afayaanka waxa isiri waa xilal badan ba iska hayo iska ruuxi ahaa wax weyn ma aha waa iska faadumadii waa mahadsantahay garaad adigii Saciid iyo saaxiibada dhan waa idin salaamayaa
إن وحن سو جاري هذا الكن نكلا ده مصطفى أو جب جبقة إن وأنا إسكفي عن توحي أبا هذا مال ما أنا أركي إنه صعدة إن عن إسكني رهنا إن قال البدن أو قيمنا عن جيستي قيمنا عن إذا فين واتيران إن وحن سأطلق صدي لبك المدود هرت ضدكو إن يعني perfect موضة نقوني أو ضدك عبلاً أو هذا بيش أنا مركل جهل ليه إن هديبة ما عرفت أفكر لقول فتو وضد بلارنا وقف شر وضع يمد خير وضع أي كبوحان أي شيخ أي شريف با إن ضد إن نجا إن كم يدو ما يكون الإسكسوا قبضة أو إن إسكه الله أو مالها إسكسوا جل وحنا والسوشيال ميديا لما أنا كنترول كرا إن لما أنا دبجلي كرا لما أنا قبنا كرا قف والبحرية بومانت أو هيستعينوا سمارت فون كأو تو ماش ودانا كسوا جل لكن وح حاجة نصيب درعة لون بهاي إن أكشن لقى قاضو إن وناقو يعني حمانت وإن يصنعوا بدن ناراتيف با سوشيال ميديا لغودسا أو لغودا أو ما أركتت كا إن قلبي ضاد لجاك حدا خاصة إن ضدك أنا يرضى أي ضدك أنت بدن عن حوجالك أهين ناراتيف سكالرسا يمرك وإن يصنقون وح ناجاتيف أو وح يابها تلبدي بريء وجود ما يدعي أو مجتمعين كيها خلدن إيه ودخلدن عكت لغوس هراي تاس وإن أنت أنا كلا كبدنه wanaagsan aynu ka badanno aynu ka dhidhino lagana soo celiyo ma aragtay narrative ka dhanka loo wado in dadkan waa dad walaal ah marka laga hadlaayo in laba extreme oo hadiiba xafadahan hoos hoos loo sii galo ba jira oo mar walba la leeyahay waxba ma aan wada lahayn jirin waxna ma aan wada noqon karin mana noqon karno arinta khatarteeda ay leedahay waana waxyaabaha ugu weyn oo dadkan ay riixaan oo ay gadaan labada dhinacba hadii loo fiir waxa la rabaa marka in dadka inta wanaagsan ba badane had boqol aan hururug la oranow la camirin laakiin in laga leexdo wadada oo laga soo celiyo mugdigaas iyo wadada khaldan oo la qaaday runtii marka aynu eegno guud ahaan dadkan walaalaha ah maanta hal cadaw ay leeyihiin guushooduna waa hal guul macnaha inta wixii ka dambeeya fasiraad uma baahna hadii ay noqoto siyaasad iyo waxyaabaha maanilaha ay iska dhaca oo caadiga ah oo dini aadanka aynu u nahay oo Soomaali aynu u nahay een weynu ku kala aragti duwanaan karnaayo aniga iyo walaashay baa laga yaabaa inaannu waxyaabaha dhacay hadii aad qof sharaxo aanu qof uma aragtay la safto waa wax dabiici ah wax weyn ma ahanta een siyaasiinta in la kala xigtado in la kala safto in haday xisbiye jiraan qoloba meel ay riixdo waxaas oo dhan waa wax normal ah laakiin waxa ka baxsan normalnimada een dadkan in sumada gooniyo loo kala yeelo in dab laga dhaxshido in cadawye aan jirin oo humaaga oo la kala xigsanayo loo sameeyo absolutely wax la aqbali karo iyo wax la yeeli karo ma ahan xamdaana oo marar badan waa ku sheegay nabadoonka madashaan ba tahay in adiga iyo dhalinyarada kulamida Mustafa halkan ka hadlayay iyo gabdhaha wanaaga jecel waxaan u baahanahay in waxyaabahaas khaldan runtii narrative iska lagu bedelo narrative iyo hadalhayn positive ah uma dare isku soo dhaweeyneysa wada jirka dadkan walaalaha ah iyo wanaagooda iyo si ilbaxnimo ah iyagoo siyaasadda ku kala duwan ay doodo cilmiyeysan u qabsadaan haday kaftamayaan si gobernimo leh oo lagu yaqaan waa gobe sidii gobta u wada hadli jirtay oo wada hadlaan waa waxa maanta Soomaalina aynu uga shaqeyn karno soo dhawaanshaheeda Soomaali dhexdeedana aynu sharaf uga yeelan karno marka horta dhalinyarada assignmentiga inay qaataan baa rajaynaya oo arinta laga shaqeeyo oo la diido narrative kan negative ka ah oo aan isleeyahay in badan oo kamida ma ahan wax iyaga ka dhaxyimiye waa waxyaabo daaqadaha looga soo tuuray marka taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay hal cadaw baa dadkan leeyihiin hal saaxiibna waa leeyihiin hal meelna waa kuwada dhimanay waxaan ku soo gabagabeynayaa maanta ciidanka waa lagu dhul dadkan ma kala laha waa hal jir waa hal maskax waa hal wadne dhaqaale kuma kala baxsana difaac kuma kala baxsana oo dhaxanta isla fadhiyaan iyo qorax annagu hadda qurbahan joognaa magaalada aan joogo jaaliyadaheena iyo urradeena ka dhisan waa hal mid shaqooyinka maalmahan oo dhan qabanayney waa ka wada shaqeynaynaa garbahan wada shaqeyn baanan ka dhaxaysa ummada iyo garab isqabsi iyo dhaqaale haday noqoto meel lagu wada rido iyo fikir haday noqoto iyo qof mas'uul ah hadii la soo dhaweynayo hal line baa la wada meesha aanu ka dhimanay aan ka dhutinayno waa social media oo dad shayaadiina oo anaga naga dhashay iyo kuwa cadaw u shaqeynaya ay is gaashaan buursadeen oo dadkii lagu wareerinayo lagu waalay waa ogahay realityga saameyn laakiin waxa ogaataan mustaqbalka biyo badan negative ka iyo cadawtinimada
iyo qurunka la wado mustaqbalka dad badan oo dhalinyaro ah ee wallahi ah dad badan oo siyaasadaha iyo waxa socda ama wadankii warkahayn ama aan jaaliyada warkahayn qalbiyadooda in runtii loo geysan karo dhaawacyo iyo qara aan loo baahnay taas weey marmida ay tahay in meel looga soo jeensado odayaashina waa joogan gabdhihii laftirkooda waa joogan laakiin xamdaan oo taladaasaan adiga iyo mustafa iyo dadka ugu horeysaan runtii aan idin soo jeedinaya dhanka wanaaga narrative-ka ah iyo madalaha ah waa in la badiyo waxaana laga gelgashoo la diido insha Allah waa ku soo celiya ma Fatima Ibrahim inaad aad baa u mahadsan tahay absolutely waa talo runtii wax qoola qofkii de waxaan u malaynayaa qofka deegaankeena ka soo jeeda maanta inta aad dhigaysaa inuuba intaas runtii aan ficil ahayd laakiin waa saa sheegtay dhibaatadu waxay ka haysataa social media ma waxaynan aqoon sida narrative-yo kale loo abuuri karo ma garan karo deegaanada kale Soomaalida oo maamulada kala duwan waxaas oo dhan ma sida fudud emerkiba la isugu jihayn karo baa horta aad u cajiiba marka xaqda laga hadlo oo si fudud dabka looga dhex shidi karo hadda maanta nin halkaa hoose iga muuqda wuxuu yiri qolyihii sool bari Puntland tii ka beeshtay talo iyaguna maxaa loo waayay isagu wiilkaasi maamul goboleedka uu ka soo jeedo maamul goboleedka walaalihii baa diris la'a hal maalin space kama soo furto oo kama hadlo afaarahooda ama ma dhaliilo marka isagu ujeedkiisu wuxuu ahaa in qolyahan space kala soo furtaan oo iyaguna ay ku misaan marka isagu waxa kaliya ka faa'iiday waxa weyn ay isqabsadaan oo istagaalaan ujeedkiisa meesha uu socdo iyo dareenkiisa dhan baan fahansanahay marka intaas in la wada fahmo muhiima waa ta kale hadda let's say ba war in hadda deegaanka SSC sida uu hadda yahay xaalad maanta ku sugan yahay iyo sida uu shalay hadantu sidee bay ku jirtaa marka laga yaabo in dad reer Puntland ay shakhsiyaad kooban ay arkaan in SSC qatoweyn dhisanto aanay dari ugu jirin waa inuu fahmaa in sidan imaanta yahay 500 oo jeer danta ugu jirto maanta abni ahaan badan ugu jirta bulsho ahaan badan ugu jirta nolol ahaan badan ugu jirta maanta waxa daawanaya ciidanka SSC qatoweyn xasilinta la yiraahdo hawlgalba waxay ka sameynayeen meel tareex ku dhow calanka Puntland baa ka babanaya iyo kii SSC wada ciidankii dawladda oo baabuurta dawladda SSC qaatoon leedahay weey wax dhibaato ah looma arkin waxa loo arkay calanka kamid calamada walaalahood askartoo dhan garbaha ugu xiran yahay kuwa reer Puntland badan waa arkay saa ugu xiran yahay oo garowga ka shaqeynaya meel ka shaqeynaya qofka reer SSC qaatoon waa inuu fahmaa war narrative-ka aad abuuraysi waa inuu u jeedelayaa adiga maanta waxa ugu weyn ee noloshaada waxa ku jirta waxa weey inaad deegaankaaga la difaacatid maamulkaaga la aadisid labadaasna dii waa taqaana meeshii ka jirto iyo saa u difaacan kartaa Puntland mar walba inay dhisnaato halka kula degraato walaalaheena hadaan dambe inay ku jirto dan weyn bawlo waan isku khasbanahay si walba oo halkan wax walba la sheegana isku khasbanahay waxaan rajaynayaa sida Ciise sheegay waxyaalaha siyaasadda ee la tabayo oo maanta mararka qaybta laga yaabo inay keenin karaan doodaha meelaha laga sheego in arinta la xaliyo hadii wax ka jiraan labada maamul la isu tago wada shaqeyn aanu aragno dowladeed oo soconaysa si fiican la isu aqbalo la wada shaqeeyo maxaa dhacay fursad la siin dadka xumaanta raadinaya ee doonaya dadkan inay kala fogaayaan kala kaxayaan aan fursad la siin baan insha Allah rajaynayna oo loo maamul oo walaalaha oo saa isu garab yaalo oo saa isu kaashado la noqdo marka runtii space kuna waa dheeraaday bal waxaan rabaa inaan ku soo koobo inta hadda kor ka saar insha Allah Alhaji iyo Dunya iyo Cabdi Ducaale iyo Maxamuud iyo Deeq marka insha Allah waa soo gabagabeynayna saaxiibka Saciid oo ila wadana hadduu wax ku darayo waa uga baxayaa Alhaji soo dhow assalaamu calaykum horta waa mahadsantiin walaa cabaar waa kubadaadteen waana mahadsantiin ma yahay horta barigii intaan dagaalku bilaabmin niman dhalinyaro Ameerku aan isugu tagnay marka seminar raaj naradaas horta inaan dadka la qadiyadaada la loo labadaas dagaalkuna ma waa 2022 marka dhalinyaro marka dhalinyaro seminar raaj saqaanti marka hadda waxaad mood seminar badan dhinac kasta seminar badan inuu baahiyo seminarada maxaa ka mid waxa inta garnaqsi male entertainment garnaqsi male qofka yimaada adu meel qofka inuu waaran yahay miir qabo inuu kuna cunayo inuu hooyadii soo dilay inuu abii soo dilay adu meel taqaana qof aad taqaana iyo qof aan ku baa meesha marka qofku markuu yimaado meeshan adu waxaad kaga tahay markuu hadlo hadalkii qanci waayo iska hadal ku qanci waayo iska hadduu ku qanciyana dhagta oo hadalkii wuxuu dhig marka aan goob imaado hadaan arko hadalkaasi inuu la qanci madaxa salaaxa qofka yaa ka amus hadduu wanaagsan yahay galkan salaaxa oo yimaada wuxuu hadda is arki dadkan meeshii intaasoo qoomiyadu meel walba ka yar baa shaqada is wajiga qaana baa is arkay dad yar inta kale walba staa laabto waxa laga yaabaa kuwa inay soo xidhaan inay meesha fadhiyaan oo waqtiyana kaga baxayaan wax walba waa jira marka haddaynu serious ka dhoonaan halkaa la isku haya xogaynaynu ka meesha dadka jooga Nugaal iyo Suul iyo dadka jooga ee maamulada ah warkooda ma is hayaan wali warkooda
ما إنه مقر كي سياسة ولا فلقين كلا بودا هالك كده عادي خاتمة يريد واسوار سايها كده وح ولا ديك وحاسة حنا غمري برجعورت بقوليها الأساس هل مثلا قانون هذا أو اللي يراها كبير غرب حسن الشيخ بان ندعي قبل أرعدنا نعمل السياسة دنا لسكوب تشعلو كلمة دول نعمل لسكوب داعي السياسة دنا لسكوب تشعلو هدا دول السياسة اللي وتشعلو بين بنفط قف سياسة رمضة عاو رمضة عاو السياسة بريوا كل ما يمكن تيجي مرها دنشوك تام مرها على راي إنترس وقت قاسي برجعت أنا إنترس وقت قابرة والسياسة دنا كله وحكله وحكله مرها كذي قال إن دنتك سيان وددان اللي يرى عن قرنك وعي سياسي الواقع تاجر عن قرنك كفت يحفالك كشيء كذا بس كيل رقعة كفت ما قبة كفت الغريحة كفت كفت ولا يتجع وحي تاريخ وهذا الملك بيك يسوي دوت كقمر يسجد لكن وحي كفت مع الملك تقال كبر كل عطيل لا سعر كشوف تقال كبر اللي يبى سعرك تشالها عدول الملك ما عرش عرش نقبة عرش أي واحد وأي هو ركب عرش يقول كون وتشبيني وأنا تجيء أما أدوك راع أما كش وأما كده مرة صاحب نقول بدور نقول أمانة بينك وأنا دن أنا دن كرين نقول أمانة لكن وقتي بركه سيدي ده وقتي عرس أذق وقتي قفك وقتي هدي برواقة تبادو رهيم دين بالقوي بركه يسوع أبار بودي سعيني أبار بالقوي ترى لو ما كنت دين هذا ويكال بركي دو قيوم أنا هو فرح فرح هذا لما ولا يسونه مرة بواسع دوك واسع مرة فرح صن مرة بقول أدوك أنا إسكدر تعيد متر هرتيل إسكدر ويانا متر إسكدر ويا وأدوك أنا كنا عيام دارو بس ما كنا عليك هرتيل بعد هرتيل وابو إسك إكار كلام دتك إسكدر إسكدر أنا قدرت كوجو أو أنا وسأستايو أذكر كي على خلف عبد الله ونعي وروا باللي يقول يقان هذا الكلام دير ككقا وابعد أمر كان دونه وهالكاسان لا ورسائل سألتلو بركة أنا وحنا قلت لنا فارس يدمي الكلام مصطفى هسوي مصطفى ما رب ضم رأسه صار دون أرض ولا عقل بضم مصطفى كذني ما رب ضم هل مسلم مسلم بود بود لانتي نانتي ولي وحنا نوصل على الدود هذا وحنا نوصل على تلك وحكر أسوأ قول وميرين نوصل على قول بود لان فارس ما كنت أدو قيمة كواس كواس وحوية ولا لد الحمد لله على حاجة ملا ولا ما يم غلي ما يصير ما إنه صندوق ميسن بانك لا إله كل بعض سوق لا يدوس صانو قديم تايم بسون قل كروان إذا سمع ولا يمغلا سمع حد داني وحبا مغلا بيا الحمد لله مغوف على الله عبد الله ذا والقوي هذا ميز مغلين إسكسولي على قهر مري ليه خوشة وريورت أدمان أنا بني سلام يا أدمان إيه سلام الحاجي هذا يبوي بيا الحمد لله الحمد لله وقف صار هذا والله سنتي مرشنا وصلنا ويا لما أنا خيار صرنا وصلنا ويا خلنا هذا غير هذا هذاكم غيروك قاتل داخل سواي تيسلان ما يكسر ما دواء كشيء أوكي ورادي هذا لما أنا مرش يا خيار صرنا كنت ما أنت عارف شيء جاي أو لا كذي وصل يا رب حيو كذي نور القلال يو حيا وشلون يا طلاي يا به اللي بتصبني يا رب حيو وين يا بورب هذا حيو حيو حدوم حا خلنا بركة أخي بريهم بالودو من أوليو كان ذلك هو صدار حشيش لي وما لها تطريق عايو تنوين وطيبات أبين وشاكيني ونوشاكيني و 1987 باس والله شيء ونور محام كلها حلقة ملاها فصلين تنور العمين عن كفة إذا سنبه وقت قدير ملاها قبيا لدي وقته وكرا الله بعضي بها تنار تفقه وري ساقع رصوت وحد مودا ذات كي بيرين سنة اللي بفح من حضا ولي يسوي نضايا ونار تفقه كانت أو ذات كي خصوا ونحت وري واحد ساقع في لاي هدينا ولي لفح سوى كردو مالا يوحيا بها منينا حان كل هذا هيسي and بدويا كفتن وهذه أنا كوباسي صار طايقة كفتن قليهن قل عليه نبي سبيسي ده معلم عن قبني نبي يو أتم دوا عيبه يقولنا إنه حان كل هذا رجلنا مربى أنت هبل صوك حياة بطب صوك حياة جبرد وذي وعيبه إذا كي أما ركلي سبيسي صوفر يعني إذا كنت سبيسي صوفر طان
صوت عالي ضفك وقطة حلقة حلش على الحاد وقرص أنت كل ما نعرف منك لها سوبي لها دوت أوكيرا حوا سمها وقبلها اللي فعل خياله وايقته لو قبله وين قبلها دحين قبلها اللي قدعي وايو محاك ولا sometimes قبلها كار كود حياه قاعد في مركا يحلي مركا قبله وين قبلها دحين المدخل وطاس ما إذا أنا ما بقول إذا صابت أو رمي الدير بقى هذا لما ور محاك ولا يحلي ما ولا قبله وحده حتى قبله كذا يتم قرينا كيف مركا أنت قبله هنا ما يجلس وده بالهاي بلاس عايل هاي المدخلو من كيناسي صوتي هاي ذي فرا حق محاك ولا أساسان ويدين كيننا وده الدودة صوت حلال ونظيف الدودة لكن كده أيه بيرها قاركو جدك مكينة ذا محاك ولا يروق قارية هنا تكنت عن ميلها قاركو كده ومحاك تانك هالي ميو حقادو إيه مانا الشيقة شفرو حضيدا هدينا ندي اللي تشوق حضينا سيدار مقرار يمين يهو دي حضيدا نقول سعود وحوا وباش ميشا كده حضيدا نقول سعود قوي يدي قباو حاكوتي نحان كنات والقرعان دي ماي ورح الله يعيب الحاج كمان الحاج ليك الحوام مرد يستمع المال عتيباتي وسيمين رارف لو بذنب أذنب أنتي وحاين صورنا من هيك كق كورك كرهي عشيرو كل كحيله هروس كابتن دي لا يادو هذا قبلها هني واحد يا جنه قبلوا وطر ليش تصير امر فراك ما هي واحد عيب قبلها هي غير عايز يركب داي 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 فراك اوكي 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 انا قصو النقطه انا قصو ان اذنكو ريرس في هل بدو ميد ويدين طاو نمي هو هدي عن دورها قاركود اللي يشيجين هذا توه حمبا لقى شيء هذا إذنكو ما أنت ميل أد ونكسر فأنت واحد إيف هي برايت كام بعدك وحوض واض إذنكو ميل أد الله ما هدي ميل أد ونكسر إذنكو واحد اللي نكبه هاي إن حيرها ميرها لقى يطون إذا دقوا دقين دنتين أنا أتقرن أصلا صاحب كنا أتقرن أصلا ألو كنا أتقرن أصلا ماشاء الله سعطان يبوي إذنكو ريس يسوين كاس حبا ما هنقول هذا قف مير سوشيال ميديا وحكي قف هذا الطوري كمبل ضطاري waxaasi in waxaan ku raaxay iska maynaray arinta kan maanta igoo nin go'sad aad u jiraysay qarbay nala tafiyadan iyaga keenay kuwa qolla midan dhexdeega halaga doodo waxaan ku raaxay meelaha booga hor intaas aan la hadlay ha ma abdul maasad tahay odaya walaal naga yara dhacday arinta laakiin alhaji uu abdul walaalin odayo isagu waa la saaw la socdo odayaasha kamid ee space marka waa ninka hadal xun fan odayo deeqo soo qabso way ور aad baan ku salaamayaa ninkeliya xamdaan oo ku salaamayaa adiga Saciid waan salaamayaa adiga Xaaji walaal aan Cabdi Cali Maxamed Afluubi Yasiin Dahir iyo xarad kursaan oo salaamayaa golaha si guud oo salaamayaa I think waxaan maraynaa marka furteen ee waa inaan bilaabayo waan yahay marka ee horta ana laba qodob baan leeyahay waa mido ee marka baaragt diyaaradu ay kacayso baaragt leerarka dhana waa la damiyaa seat beltiyada waa la xiraa meel kasta layrku waa casaano washroomka lama isticmaali karo beltiga lama dhaqt qaadi karo diyaarada lama dhaxmari karo laakiin markay certain point gaarto yaa oo ay hawada gasho beltiyadoo dhan cagaar bay noqonayaan waa la iska dhex maraya magaranaysa waxaan ka wadaa